السلام عليكم داود يا هل كان وادم بالك وراك كنا شدوا هذا قط بدأ ورك هنا أتكون داون دون تان كل ما حساسية أود حيا أجلسن كهاي ذا سردون كصومالي إثيوبيا وجد كل بعد كل ما كوي لنا يوم قال هذا عدي السبب وحن يدين سو قد بين دونا قرشها الله بدأ تولدود يا حق سردون كيتلابوين كاي وذاك هذا يعني ما هالصلاد يدقي صدل كإثيوبيا وكما صدح هذا الدل يدقالي هندا مليشيات كاهو ويسن اي دوني يعني ان الدل كودا كسوا كاعتمان سي ايوغو بيران دقال كسوا عدو قبلادا كوفورتا يبرتماها الصوماليا حق يعني هل كان يدنكو قسو قبين دونا دولود قبلا يديدا قاركود نوحي كعرودين دادالادا اي ودان سياسيين تبالها داقا قبل كبنادر اي عرمها مقالادا مقدش مرايكن كا اي عيدن كسردون كصوماليا نوحي فليون ورك وغود مشادة بدناتن اي مركي هول قلادا ملتريا اي كبلاودين الصوماليا dowladda masar xasan sheekh maxamud ayay u balan qaaday inay tababarayso ciidankii ugu badnaa oo noqonaya kuwii ugu horeeyay ee tababar ku qaata dalka dibadiisa isla markaana ka badnaan doona ciidankii eritrea in ka badan 30 ruuxna waxa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday gobolka oromada ee dalka ethiopia xilli xaaladda ethiopia ay wajiga kala yelatay inta daawadteen waqtiga wararkeena daawad ku soo dhaw wararkaasi wararka dhameystiran subscribe na saari channel-ka sidoo kale follow gree oo share gree weeshkana dhamaalka wararka oo ku maasantahay daawashada la socodka wararkeena ana ku bilownay agaasinka hay'adaha sirdoonka Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa wajiga labaad kulamo uga bilowdeen magaalada Addis Ababa ee isla dalka Ethiopia labadan hay'adood ee sirdoon ee heer qaran Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa waxay anbaqaadayaan heshiisyada iskaashiga labada dhinac isweydaarsiga sirta caalamka iyo qorshaha wada jihaynta nabadgelyada geeska Afrika waxa Ethiopia ay ahay dalka ugu sirdoonka xoogga badan marka la fiiriyo inta badan dalalka qaarada Afrika si gaar ah dalalka bariga Afrika ay hoggaanka u haysay balse muddooyinka la soo dhaafay waxa dib u soo laabanaysay awoodda hay'adda NISA ee Soomaaliya taas oo markan abuurtay in ay labada dowladood wada gaaraan heshiisyo dhinaca iskaashiga isla markaana sahlaya in ay xogaha dhinaca amniga ay isweydaarsadaan oo ay si wada jir ah u hawlgalaan dhawaan ayaa la xaqiijiyay in labada hay'adood ay wada galeen heshiis ogolaanaya in lala dagaalamo dadka dhaqaalaha u aruuriya ururada hubaysan ee ka dagaalama Ethiopia iyo Soomaaliya gudahooda isla markaana ay si wada jir ah taleefoonadooda iyo goobahooda iyo xiriirkooda dhinaca isgaarsiinta ay si gaar ah u bartilmaameedsan doonaan labada hay'adood oo iskaabaya waxaa la filayaa in labada dhinac ay gaaraan heshiisyo dhowr ah isla markaana ku qoto dhinaca amniga balse waxaa muuqanaya walaac ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida kuwaas oo qaba in labadan hay'adood ay geedi socodkooda doonayaan in ay uga faa'iideystaan arrimo sirdoon iyo arrimo siyaasadeed intaba maadaama agaasimaha sirdoonka Soomaaliya uu ahaa shaqsi muddo dheer ka tirsanaa mucaaradka han siyaasadeedna uu ku jiray laga soo bilaabo kursi xildhibaan oo muddo dheer uu ku fadhiyay waxayna tilmaameen in tani ay tahay mid muujinaysa khatar amni oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay wajihi doonaan mar haddii sirdoonka Ethiopia ay gacan ka geysanayaan la dagaalanka cid walba oo ka hor imaan doonta amarada iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee mahadsalaad oo shaqsiyadiisa doonaya inuu noqdo shaqsi awood badan ku leh siyaasadda Soomaaliya isla markaana maamulo ka noqdo filaa Soomaaliya saddex dal oo caalamka ka tirsan ayaa loo ogaaday in dalalkooda ay ka soo qulqulayaan Maleeshiya doonaya inay ku biiraan dagaalada hubaysan ee ka socda gobolada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya wadamadan oo qaarkood Soomaaliya ay la leedahay xuduud dhinaca badda ah ama isku socod xagga biyaha ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin kuwa ugu horeeya ee bixinaya taageerada dalalka kale ah Yemen, Mozambique iyo sidoo kale Afghanistan ayaa la aaminsan yahay inay ka imaanayaan dagaalyahanno hubaysan kuwaas oo ku biiraya dagaalada ka socda Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya isla markaana gacan siinaya dhaqdhaqaaqyada dawladdu ay dagaalka kula jirto hoggaanka jamhuuriyadda Xuutiinta oo Soomaaliya awal si hoose ku soo gelin jiray hubka iyo saanada ciidan isla markaana ka soo daabulay jiray Yemen ayaa la aaminsan yahay inuu kordhinayo dhaqdhaqaaqiisa bartamaha Soomaaliya maadaama ciidamada dawladdu ay dhexda ka jireen isku socodkii shabaab ee gobolada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maadaama xilligan ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan marinka ugu weyn ee isku xiray Koonfurta iyo bartamaha ee aagga Aden Yabaal ilaa lagu xiro dhinaca Hiiraan howlgalada ka socda ee u gudbay Galgaduud
dalka kale ee Afghanistan ayaa la aaminsan yahay inay ka dagaalamayaan kooxo hubaysan oo Biritaar la leh dhaqdhaqaaqyada ka socda Soomaaliya halka dhinaca Yemen ay sidoo kale ka dagaalanto kooxda aqab ee alaqa ciidada Yemen kuwaas oo garab siinaya dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya balse hay'adaha sirdoonka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in la kordhiyay howlgallada iyo roondada ay sameynayaan ciidamada ku sugan biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadooda hawada ka saacida ciidanka SNA kuwaas oo qaadaya tilaabooyin lagu roondeynayo oo looga hortagayo doonyaha iyo sidoo kale socdaalka dhinaca badda ee dagaalyahanno hubaysan ay ku soo geli karaan waddanka dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxa ay ka soo horjeesteen dadaalada socda ee ay wadaan siyaasiyiinta beelaha dega gobolka Banaadir kaas oo ku aadan in caasimadu ay noqoto meel gacanta u gasho mas-uuliyadeedana ay la wareegto hal beel dowlad goboleedyada Puntland koonfur galbeed iyo sidoo kale Hirsh iyo sidoo kale Jubaland ayaa ka soo horjeestay dadaalada ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe Banaadir iyo Galgaduud kuwaas oo dabada ka riixaya in amaanka magaalada caasimadda uu noqdo mid gacanta loo geliyo beelaha dega deegaan ahaan gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa ugu awood badan marka la fiiriyo xagga saameynta siyaasadda dowlad goboleedyada ayaa ku tilmaamay in caasimadu ay tahay meel aan la qabalayn karin isla markaana aan la hoos kirin karin qabiil ama beel gaar ah maadaama ay tahay meel bartilmaameed u ah isku imaatinka ummada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba in ay dalka magaalo madax u tahay magaaladu iyada oo ah hay'adaha dawladda iyo sidoo kale dadka ku hawlan arintaas ba loo soo jeediyay in hoos loo dhigo dadaaladaasi lana joojiyo tallaabo walba oo meesha ka saari karta halka xudunta u ah midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ay sheegeen dowlad goboleedyada oo waraaqdan u diray filo Soomaaliya kagana digay in la beeleeyo caasimadda dadaladan waxaa horbooday siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa haybahan ka soo jeeda isla beelaha ugu badan gobolkaasi isla markaana qaarkood ay degan ahaan ka soo jeedaan gobolka Galgaduud kuwaas oo horkacaya Cali Yare Cali gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda waxaana aad isugu dhow yihiin shakhsiyaadka hoggaanka la wareegaya hawshan wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlad goboleedyada ayaa dhawaan shir ku yeeshay magaalada Muqdisho kumana jirin ajendaha in caasimadda ammaankeeda dad gaar ah lagu wareejiyo isla markaana hay'adaha heer federaal laga dadbo taas oo ah mid markan ay marin habaabinta ku tilmaameen mas-uuliyiinta qaarkood dowladda Masar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in ay tababar siinayso ay dalkeeda ku marti gelinayso ciidanka ugu badnaa ee Soomaaliya ee ay tababar ku qaata meel ka baxsan waddankooda waxaa horay hoggaanka u hayay dalka Eritrea oo noqday dalkii ugu horeeyay ee marti geliya intan iyo markii Soomaaliya ayaa dib u bilowday raadinta dowladnimada ciidankii ugu badnaa oo tababar ku qaata dalka dibadiisa kuwaas oo lagu qiyaasay 5,000 askari balse dowladda Masar ayaa doonaysa inay laba jibaarto tiradaasi isla markaana ay tababarto in ka badan 15,000 askari oo loogu talagalay in ay qalabayso sidoo kale si ay ugu biiraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya isla markaana ay muddo kooban qayb uga noqdaan awoodda ciidan ee dalka Masar ayaa horey waxa ay u ballan qaaday sida xogtaanu ku helnay ugu yaraan 3,000 askari balse arrintaas ayaa la ballaariyay kadib codsi kale oo ay dirtay filo Soomaaliya kuna aadan in sare loo qaado tababarada ciidamada waxay sidoo kale Masar arrintani kaga jawaabaysaa in Itoobiya laga dalbaday inay tababarto ciidan horle oo Soomaaliya taas oo ay doonayso in ay noqdaan ciidankani kuwo sare u qaada sumcadda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ciidan ee Masar ee ku wajahan Soomaaliya iyadoo weliba kaalinta doonaysa dhinaca xiriirka military ah in ay Soomaaliya si adag ula yeelato halka xiriirka dalalka kalena ay Soomaalidu ka maarmi karaan waa haddii dowladaha Carabta iyo Masar ay si wadajir u garab istaagaan dhinaca kalena sirdoonka Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa warar qorsheysan waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya war ka soo baxay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa lagu xaqiijiyay in iyadoo kaashanaysa saaxiibada Mareykanka inay warar qorsheysan ku dirshay ugu yaraan 47 xubnood oo ka tirsan Shabaab kuwaasoo ka hawlgalayay aagga deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose
كدب مركي هيداها سردون كالصوماليا اي لور اغان معلوماتك يسيدو كالو حكتا هالك رجن اي سكو عروسنا يهين كوا سودون اي ان اي وير الرقو قادان ميلاكا ترسن قبلادا شبالها دحي شبالاو سي اغا ديغان كبسرا اي اسلا قبل كشبالها دحي اي مالمي اللي صودا في waxa ay ciidanka sida gaarka u toobaran ee Soomaaliya ay ku wadeen dhaqdhaqaaqii ciidan in kasto ayna si rasmi ah ugu nagaanin deganadaasi duqeymaha xagga cirka ah ayaa la xaqiijiyay in loo adeegsaday mid ka mid ah diyaaradaha iswada ee Mareykanka ee drones loo yaqaan taas oo burburisay isla markaana gantaal la beegsatay goob ay ku sugnayeen ragan hubaysan gudana daawadantaas waxa ku dhana warka oo kaaga imanay dabalka wararka di daawadan ugu cusubta subscribe star channel ka sidoo kale follow gree oo share gree page ka dabalka wararka oo kuma santaa daawashada ila socodka wararka ina nabad kale.